السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كنا وتارتي في داو ودي كسو دوادة برامج كيني وحويدين وغال كشاقنا أوررك لغا هيدا يو كونفورتا غارد آفريقا يا شيخ يا إمبرتا لغا أطيو قبيهان بلو جوغي قور حوذي يقمات دو دين كبضان تدوب بغلو دو جوغا كواسو آهان ميروتكي قودي دي لمدقان ككالهاري dowladda Namibia ayaa ku dhawaaqday inay gaalaabta la dhaxgashay wixii uu gaar ku noolaa ee maroodi lahaa ee deeral lahaa ee toor lahaa ee yac lahaa ee saryan lahaa ee ziig lahaa ee goodir lahaa ee guduudana lahaa ee biciid lahaa ee bowna lahaa ee wiyi lahaa ee dameer farow lahaa kuwaasoo aanay ka maqnayn ugaadha kale ee la shidaysto xukuumadda ayaa ku doodaysa inay tan uga gol leedahay sidii cadiin iyo hilbo loogu heli lahaa dadka ay abaaruhu ka salfadeen wixii ay dhaqdeen cuud iyo xoolo kuwaasoo aan haysan wax kale oo ay gowska geliyaan وعين تازيرا عيسينا وحر جمان لرهيبين إنو حتى دادقان لقولا ديدا يو سرارا حدين كاي وليبا وحكاستا أولا إسكا بيدي جري أما بلا إسكا بربني جري دولد دان نبي بيا ياكو هران هلا إيسا إنا ري هيني وحكرة أولا لقارو أما زيلا قو بغتيا فوفوهيين كاي يدين كجلاد أيا يودر وقصابكا قلي أما بعيدو بي dalkan ayaa haatan la daalaa dhacay jahweyn abaareed oo aad u daran taasoo noqotay mid aan jaadkeeda waayaan loo soo joogin amabase aan sheeko lagu haynin meelihii biyuhu ku jireen ayaa la soo tabinayaa inay gamashiyeen oo ay gaabteen isla jeerkaasna ay gureen jinaabihii iyo weliba ceelashii laga duduuran jiray jiitamada abaareed hargeweynta dabadheerta gaari gaari saarta ah maadgembiyada iyo xaaraama cunaha ka taagan dalka Namibia ayaa la soo sheegayaa inay noqotay hargacuna oo dalalulka iyo abaaraha dalkaasi haysta ayaa loo saarinayaa doorsoonka murada careedeega taasoo guyaashii lasoo dhaafay ahay in misi weyn looga dareemay guud ahaan baqaaradda afrika haddii aynu soo kacno geeska afrikana dowladda etoobiya oo weli daba joogta colkii iyo ciidamadii masaarid ee soo gaadhay ceelka camar ayaa lasoo warinayaa inay haatan u kaankaansatay sidii ay u bacaraarin lahayd belada kaga soo haakinaysa sida dalyo koonfurta soomaaliya fariisinkii ciidamada etoobiya ee magaalada herer ayaa lagu soo waramayaa in loo soo wareejiyey dhinacan iyo magaalada goday agahaasi oo haatan kadib laga ilaalin doono amase laga hilbaadin doono qaydka hadurka ay la wadaagto soomaaliya dowladda etoobiya ayaa u toogahaysa inay iska hortagto col kasta oo ay masaaridu ku soo hubayso ama u soo kaca dhulka soomaaliya galbeed taasoo noqon karta mid ay dhaxda kaga jabto xukuumadda ra-iisul wasaare abiy ayaa haatan guddoonsantay inay xilli hore ka diyaar garowda biladan lala doonayo amaba loo durbaantumayo iyada oo aanay waxba dhulka ka holin tan ayaa noqon doonta mid si weyn looga dareemo sidoo kalena riiq daba dheeraada ku reebta guud ahaanba gobolka geeska afrika oo markii horeba ay ka taagnayd bila aan loo fadhiyin qorshaha dowladda etoobiya ayaa ku soo aadayaa xilli ay duulka reer bagox si weyn uga weyraxeen ama ay ka cadhoodeen tallaabadii magaalada muqdisho lagu geeyey colkii ceelalyada u ahaa ciidanka masaarida u soo handaabin doonto sida tan iyo koonfurta soomaaliya iyaguna wararka ka soo baxaya magaalada laascaanood ayaa sheegaya inay ka dhex tirtay ku-xigeenkii maamulka cantatabka ah ee bariga laascaanood ninka magaciisa la yidhi hebelkay shiine iyo horjoogaha maamulkaasi hebelkay firdhiya kuwaasoo isku qardoofay guddoomiye iyo ku-xigeen loo magacaabay magaalada buuhoolde hebelkay shiine oo qoraal zuhul uqsiya baraha bulshada ayaa sheegay inuu awooddii maroorsaday horjooga firdhiya oo iska soo magacaabay laba nin oo uu kula diiday talada buuhoodle wuxuu ku baanay inuu isagu taxdhigo magaalada buuhoodle loona baahan yahay in lagala tashado hadda mas-uuliyiinta loo magacaabayo baliga shaxdaya buuhoodle wuxuu tibaaxay inaanu yeeli doonin oo aqbali doonin talada oo la maroorsado iyo buuhoodle oo loo gacan dhaafo faarax garaada wuxuu tilmaamay inaanu firdhiya ku qabsan cidda uu ku malgabayo talada bariga gobolka sool amase oosha maxamuud garaad hase yeeshee ay gef iyo mudaro tahay in labada nin ee lagu kala magacaabo cumar xaaji cabdi akabe iyo khadar axmed cumar loo cugtay guddoomiye iyo ku-xigeen la xuso oo laga dhookeeyo degmada buuhoodle ilaa iyo hadda lama oga jilibada ay ka soo jeedaan labada nin ee uu sida fiinta uga qayliyay hebelkay shiine waayo waayadeed waxaa talada buuhoodle isa siiyey beelaha reer hagar iyo wacaysaadan kuwaasoo madax ka soo noqday maamulada soomaaliland iyo puntland xilli ay gebihaanba iska bidaan reeraha kale ah cali geri cigaal naale iyo khaalid habarwaax samakaab axmed barkad iyo weliba geedquwax oo dhan wararka qaar ayaa sheegaya in kala tahantoogan u dhexeeya shiine iyo firdhiye looga golleeyahay sidii looga jeesan lahaa xaaladda ka taagan gobolka sanaag taasoo ay maleeshiyada beeraha dhubaantay istuseen inay iska kala ridaan si la mid ah tiigoo jacade oo ay ka haansadeen libiya guulaan ay weligood helin iyada ah oo la qaadaa dhigayo inay ceergaabo kaga dhici doonto jaamac soo baxay oo haddana jabay amaba joogi weydaya jaamac soo jiif taasoo ay la kulmeen gugii 1988
dhinac kale garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale oo u dibin jaaqay warjirada ayaa gabi ahaan babeeniyay inaanu lahayn oo duucin oo dareebin degal ku yaala baraha bulshada oo magaciisa loo adeegsaday kaasoo lagu soo giirgiiray inay weerar ku dhadhaari doonaan oo gabi ahaanba qabsan doonaan magaalada ceerigaabo qoraalka ayaa u dhignaay in garaad ku farayo maryacarasta beeshiisa sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada ceerigaabo gaar ahaan 24 goorsheekood ee fooda inagu soo haya aan ummadda soomaaliyeed meel joogtaba u cadaynayaa aniga magacay waad garanaysaan anigu horta weliga facebook ma yeelan inaan yeeshana dooni maayo twitter iyo snapchat iyo waxyaalaha miidiyahan anigu malihi ee dhalinyaradu ay ama dadka qaarkood ku qoraabtaan waxaa xalayto meel walba la soo geliyey facebook anigu aan leeyahay garaaja agra ismaaciila waxaan ummadda soomaaliyeed u cadaynayaa wax facebook aanu leeyahay ma jirin kaasina uu been yahay garaadka oo hadalka sii wataa ayaan isu qaban khayradhaantii nabadgelyo ee kasoo yeedhay guddida mustanbeedka beeraha garxjiis taasoo u sansaaneeg inay beeraha dhulbaantay colaad guddoonsadeen kuwaasoo kusoo kala jeediyey ooshii garxjiis oo maanta caalkeedu yahay ishisheeye taakulay hadduu tara ka reebayo tunka faarax qodax baa ku siday tuugsa madaxdii eh hadduu taagti kibirtaagan yahay tuuci dhacawey guddida guud ee garxajiis waxa ay halkan ka dirayaan baaq nabadeed oo ku saabsan goobaha shaqaaqadu ka dhacday ee deegaanka sool gorayo iyo degmada ceerigaabo haddii aad tahay xeer u dhalanka reer somaliland ma doonaysaa dhaqaale aad ku kobciso jeebkaaga ama hayntaada si aad wax u taarato naftaada iyo qoyskaagaba haddaba waxaa arrintaa kaaga filan keliya inaad noqoto wakiil caymiis oo laga doonayo gobollada somaliland mid daraf ilaa daraf iyada oo laga duulayo shaqo la-aanta baahsan ee haysata dhallinyarada somaliland hay-adda caymiska qaranka oo misgaansanaysa shirkadaha caymiska waxay gurbood iyo gashaantiba ugu bishaaraynaysaa inay u diyaarisay meerti xiliya dahabiyaha oo lagu noqon karo abaandoo yaqaad oo u adeega hay-adda caymiska qaranka qofka shaqadan helaa waxa uu kala dab qaadi doonaa siduu isugu xuli lahaa qofka caymiska doonaya iyo shirkadii caymin lahayd iyadoo hay-adda caymisku siin doonto sumad iyo baadiso caddaynaysa inuu yahay wakiil caymis si aad u noqoto wakiil caymis waxaa lagaaga fadhiyaa inaad haysato loox dhigaal jaamacadeed ama wax u dhigma iyada oo aan lagugu xeli doonin goobta aad ku sugan tahay gaar ahaanna magaalada hargeysa maadaama oo aad ka howlgeli doonto deegaamada kala duwan ee somaliland ugu dambayntii hay-adda caymiska qaranku waxay muhiimad gaara siinaysaa duulka haween la yidhi iyadoo lagaaga fadhiyo si aad isu diiwaan geliso inaad raacdo tilmaamaha ku muuqan doona wariyaalkaad nagala socotaan waa taar t v ee suldaanka guud ee beeraha hartay suldaan siciid suldaan cabdisalaam suldaan maxamuud cali shire ayaa markii ugu horreysay baaq nabadeed ka soo saaray shaqaaqadii beeraha ooda wadaagta ah ee muuse ismaaciil iyo dhulbaante ku dhexmartay gudaha iyo duleedada magaalada ceerigaabo waxa uu sheegay inuu ka duraamanayo dhammaanba cidda dhibaatadu soo kala gaadhay inay nabadda qaataan oo aanay xaaladda uga sii darin maadaama ay balaayadu leedahay daba la qabto suldaanka ayaa ka dalbaday labada dhinaca inay u dhega nuglaadaan dadaalada ay wadaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka gobolka sanaag waxa uu sheegay inuu ka daxogaysanayo ragga xilkaska ah iyo wax aqoolka gobolka sanaag inay sii labalaabaan qorshaha ay ugu dafacayteen adkaynta nabadda magaalada ceerigaabo iyagoo la miskaansanaya waxgaradka beeraha darafyada ee ay soo kala dhex gashay qalaanqalkan sidaa usii buurnayn suldaan siciid suldaan cabdisalaan ayaa sidoo kale baroordii qudawiyey qoysaskii ay ka soo jeedeen dadkii ku dhintay isfarasaarkii ka dhacay degmada ceerigaabo iyo deegaanka soolgariyaad kuwaasoo uu eebbe uga baryey inuu ka siiyo culuqcelin iyo kuwa qoomuhu soo gaadheen oo uu eebbe boogadhayo ugu dambeyn suldaanka ayaa dadka gobolka sanaag iyo dhammaanba duulka soomaali maxamed eebbe u weydiiyey inuu ka saaro colaadaha dagaalada qulqulatooyinka qaska qaasa wasalalka iyo weliba bilada iyo baaska la soo daristay ama rubaha dhigtay isla markaana ay ka taagan yihiin qilana wilana in la wadi jirayba khayradhaanta suldaanka warsankare ayaa kusoo beegmaysa xili ay garaadada beeraha dhulbaantay dhegta ka huwadeen amaba ay maqaalaha ka furaysteen baaqii ka soo baxay guddidii beeraha garxjiis oo dharaartii isla isla soo jacfeeriyeen ay rabaan nabad aan waxba lagu xidhin oo bilaa guntiina taasoo aana ilaa iminka la guduunsan garaadada beeraha dhulbaantae docda kale wararka deg dega ah ee naga soo gaadhaya magaalada ceerigaabo ayaa sheegaya inay dhaawacmeen saddex qof oo lasoo tebiyey in guryo laga soo toogtay kuwaasoo lagu boogadhayayo fireeyaha guud ee magaalada ceerigaabo ciidamada qalabka sida ee somaliland ayaa gaar hore iyo heegan dambe kaga jira gudaha magaalada ceerigaabo iyagoo gebi ahaanba magaalada isku feeraariyey tiyo aanay shimbir dhaqaaqda dul maraynin magaalada intaa warranay waxaanu ku darna moogin xuwaydino gaal ka sheegna maxamed aadan dirsan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nori kulanta sidaad nooga wada barateen shirkad ahaan waxaan macaamiisheeda mar walba u soo bandhignaa adeegyo casriya kuwaas oo ka jawaabaya baahiyaha ay qabaan haddaba maanta waxaan idiin daafuraynaa adeegga iga dir amaba the current payment adeegga iga dir waa adeeg casriya kaasoo suurtagelinaya macaamiisheeda isticmaasha adeegga saad inay si automatic ah lacag u diri karaan macaamiil kale
kuibiso ama bangi muddo xadidan. Waxaad dooranaysaa lacagta biilka xaafadda ka dir adeega SAAD maalin walba, lacagta iskuulka ka dir adeega SAAD bisha labadeeda bil walba. Adeegan wuxuu si gaar ah u anfacayaa macaamiisheeda bixisa lacagaha hagbadaha. Qaabkii ayuu u shaqeeyaa adeega iga dir ama wari karan payment. Taabo xidig 2444 ama ba xidig 8444. Kadib diiwaangeli macaamilka aad rabto inaad si joogta ugu dirtid lacagta aad dirayso. Sidoo kale waxaad ka isticmaali kartaa adigoo la soo degaya application Wafi, kadib dooranaya pay optionska, kadib ka sii dooranaya recurring payments.